مرشحين تكلا محمد حسين فارح عداني أوش رحان دقمدة هرقيسة يا محمد حسن سعيد أوش رحان قولها وكلا دي قبل كمرد تشيح أيا كفري مقالة هرقيسة عاصمة دا سوماليلان صد حفيس أو كمي نغن دونا حرمها يا حفيس سيدا أولا لها يا مرشحين تاسي حفيس سيدا حارق اللقا تشري وكوك ليا لا دقموين كعاصمة دا مقالة دا هرقيسة أيا وحا حادر كوها islamar kana murashaxiinta ku soo dhaweeyay taageerayaashooda ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay qaar kamida taageerayaasha labada murashax iyagoo u ballan qaaday murashaxiinta inay codkooda iyo cududoodaba la garab taagan yihiin islamar kana u codayn doonaan maalinta codbixinta loo dareero hala baahayay inaynu markasta aynu heegan waxaanu aynu u soo habay guureyno aynu codka kolka la bixinayo farsamooyin kale lagu isticmaalaa waxa weeye habeenka barkiisa ayaa inta la gudaha ku yugal qabsada hadhow toole ku yugu idin ka lumi kara yaa hadhow toole ku yugu idin ka luma maaha waxaan leeyahay kuwi guuleysta allah idin ka dhigo ilaahay idinkii anaguna hiliyo hobo waan idin barbar taaganahay ciirimayna insha allah taala adiguna allah inaga qabto ilaahay idinkii kulankeenaasi kii khayr qaba allaha ka dhigo kala tageenana kii farxad leh allaha ka dhigo ilaahay idankii xaflada xaflada ku xigtana guushiba inoo soo socota mucdi xeerbeegti qaran araarti aan xidhe dardaaran mugweyn xambaar xifaaltanka doorashada xarago bulsho soo baxdo intay ku dhigaan xaflado xarago bulsho soo baxdo intay ku dhigaan xaflado codkaagana aan xaqirin xaqiiq wadnaga shaban lanay maxamed iyo maxamuud labadaba xaqiiq wadnaga shan xasuustana taa gasho inaad ku xisaabtantaan xaq weeye taa ugu geestooda waxa iyaguna hadalka iska daba qaatay islamarkaana halkaa kala hadlay taageerayaashooda labada murashax ee kala murashax maxamed xuseen faarax cadaani iyo murashax garyaqaan maxamed xasan siciid qof walba leh fahansiiyo magaca calaamada buugga iyo calaamada 107-da ah qof weyne iyo ku yar la xafisiyo la dhaha war halkaa ayaa la calaamadanayaa horteeda koolamka ku yaala la calaamadanayaa hebel calaamadiisu taa tahay dad badan baynu isku xeegaan doonaa oo magashalay waxaan lahaa mid 117 wato aan isku xagga dambe 7 iskaga midnahay yaan loo idinkaga qaldamay maan lahaa waa inaan wax walba ka foojignaanaa foojigadeenu waynu soo jeedaa oo aynu fikirkeenu soo jeedaa oo ilaalinteenu soo jeedaa oo calaamada aynu dadkan u sheegayna inaynu u tilmaamayno aynu soo jeednaa waxaweye maalinta weynada la dareerayay baa soo jee ayaa joogta maalintaasna waxay u baahan tahay qorshe adag talo adag iyo tacab adag oo la galo oo qof walba oo ka haar haysta oo inoo codeynaya goobta ku codeynayo la isugu wacyigeliyo inuu waagugu beriyo horta muhiimad waa taa codkeenu inuu toba laba midba awaalkama ka ballan qaadaya mid waa mide inaanu anaguna ha seexanina idoona intanu idinra anaguna anan seexanna anaguna intaan soo jeedaan iyo intaan shaqaynaysaan libilaabkeed iyo tubin libilaabkeed baa inaan shaqayno si aanan tacabkiinaas u khasaarin insha allahu tacaala mid labaana waan idoodhanaynaayoo khasaarihaan dooranay muxuu ahaa waa kaasa tolo ninki muxuu xagu ka dhacayaan dooranay inaynaad odhanne inaan meeshaa ka muuqan doono oo haddii alla yidhaahdo kuwii lagu farxay marka daawataha jira war waan nin baan dooranay inuu ilaahay naga dhigo looguna soo duceeya ta hadal badan oran maayo ducana caasha dhamaysay ilaahay ducada caasha hanu anfaco mid kalena ducada oo raacsanayaa meeshaas hadday khayr noo leedahan ilaahay hana geeyo hadday shari noo leedahan ilaahay makaa naga hayo
ياد بان ودي كوم هاد نقينا أنا جيو حل دبان محمد حس سعيد بق هذه ياد واد مسكتين وحنا ويا كل يا نو مش رحين بان أنا ومش رحنا قلها هالدجانك ما يرمنا ومش رحنا وحنا مش رحنا قلوا وكيله لكن هادنا دبات هذا حافظ إن تاجي وطلع عن تودي بيسا وحنا كل يا ناكي كشيء جيا هنا وطلع لا أنا هاك كيف قالون دول مدام من دول دو سو شرحنين شخصيا هانت أنا كيف قالون دول أو أنا كنا أمس دونين أنا قوم ما تشرحنا إنت أنا دورشيد بل قارين دول دو سو نار كيدي كو كيني دونو أنا هو دا مسؤولين توجو سر سرئيس دولة دهوسة يا ماير كمجال ده هاتن شو جبا هل كان سنة دكوا كني إنت هني كم بينك قارن تاسع نوبلنا وحن خش قين دارنا أدي له هيدا هذا إن أنا أبورنا شروع دي أي مستقبل كده ليه رضا ما تقول روح بدون لا الكل تاجني إن هلان وحبر الشوف بلاشة ضد بدون أبدا يرى أي ما تكون الحافظ ضد كان سحب بهين إن كان سحب بهين مستقبل كيسيو إن لقش قيع عفنت كيس وحب بهين هاي إنه هلا وحبر الشيء لا إنتو قاريو هر كام هذا ما تدوه حسقو لافي واقونت ridwan saleban arab television ka caalamiga sahan magaalada hargeysa